dadko xabad lala dhaca ku dhismi mayso, dadko la iska xirxiro ku dhismi mayso, dadko lala ficiltamo oo la dabaguro kuma dhismayso. Ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta waxaan leenahay taariikh baa isqoreysa waxa aad samaynaysaan, waxa ka dhalan kara u fiirsada. Xogeyaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani Khadar Cabdi ayaa ka hadlay mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalada Ceeri Gaabo. Waxaanu yidhi maanta waddankeenu wuxuu marayaa meel halis ah oo khatar ah oo u baahan in laga digtoonaado, in fitno la kiciyo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay arrinta ayaan darada ah ee ka dhacday Ceeri Gaabo. Waxaan ka xunnahay muwaadinka la toogtay ee la dilay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, ehelkiisiina waxaanu leenahay sabri iyo iimaan. Ilaahay haydin ka siiyo ciwad kheyr qabana, ilaahay haydin siiyo. Waxaan ka xunnahay sidoo kale rabshadihii shalay Ceeri Gaabo ka dhacay iyo sida ay xukuumaddu uga jawaabtay iyo dadka dhaawac uu soo gaadhay oo iyagana aan caafimaad u rajaynayno. Maanta waddankeenna waxaad moodaa inay ciidamadu amaba dowladdu ay ku dhiiranayso in dad si fudud loo dilo. Waan ogeyn halkan 12-kii Ox dadkii ku dhintay ee la dilay. Maantana Ceeri Gaabo, hore Ceeri Gaabo cid baa loogu dilay, Burco cid baa ugu dhimatay. Waa dhaqan cusub oo run ahaantii Soomaalilandna dhibaato cusub u horseedaya in si fudud dadka xabad loogu dhufto oo ay u dhintaan. Waxaan leenahay arrintaasi ha la dejiyo, xukuumaddu si caqli ah ha u gasho. Dadkan qori iyo xoog layskuma hortaagi karaayo. Khalad kasta oo xukuumadda ka dhaca hadday istiraahdo khaladka khalad kale ku sii sax, ceeb iyo dhibaato ayuunbaa ka imanaysa. Xukuumaddu khaladka ay leedahay waa inay qaadato, cidda khaladka samaysay waa inay tallaabo ka qaado. Waa in dariiqii sharciga ahaa ee ay Soomaaliland weligeedba marin jirtay cidda cidisha la mariyo. Waxa aanu ku baaqaynaa oo aan leenahay dadka reer Ceeri Gaabana istajiya nabaddana ilaashada. Haddii aa mudaharaadaysaanna, mudaharaadkiinu ha noqdo mid salmiya oo nabadda Soomaaliland iyo nabaddiina magaalada Toona aan waxba yeelaynin oo aan waxba u dhimahaynin. Waxa run ahaantii ummadaha burburaya dariiqa ay maraan lagu gartaa dariiqa aynu maanta hayno. Khatar weyn ayuu dariiqaasi leeyahay. Waa dariiqa dadkii xukunka hayay ay dhagaha xidhanayaan. Waa dariiqa ciddii juuq tiraahdaba odhanaya xidh. Waa dariiqa jeelasha miciin bidaya. Waa dariiqa xabadda sida fudud u ridaya. Waxaan leenahay dariiqaasi meel xun bay nagu wadaa. Horaanu nidhi iminkaanu odhanaynaa, dib baanu odhan doonaa. War ka jooga dadkaa la xidhxidhayo waa tii shalay aad diidanaydeen. Waxyaabaha qaar waxaa run ahaantii dadku ay isweydiinayaan shalay madaxweynuhu waxaa maanta dhacaya oo dhan mid aanu ka hadalin ma jirto. Maanta Muuse haddii la dhahay qorac kitaabak oo akhri kitaabkaagii hore, kitaabkaasi wuxuu sheegayaa ficil kasta oo uu maanta sameeyey isaga oo duuban oo rikoord garaysan oo shalay ka soo horjeeda. Hadduu suldaan xidhay, hadduu siyaasi xidhay, hadduu cid cabiriyey, hadduu cid dhibaato u geystay, intaba isagoo le Soomaaliland ku dhismi mayso. Madaxweyne, annaguna maanta tii baanu ku leenahay, intaa aad shalay lahayd dib u dhegayso oo maanta adigu isku dheh. Intaa aad shalay ka hadlaysay ayaa runtii ah, taasaa xaqiiqadii ah. Soomaaliland salaadiin la xidho, siyaasiin la xidho, dad la cabiriyo, dad la toogto, midnaba kuma dhismayso, midnabana hore uguma soconayso. Adna kursiga sidaa kuma joogi karaysid. Kursiga sifo sharci ah ayaad ku timo, waa lagu doortay. Sifo sharci ah baanad ku joogi kartaa xoog cid alleyaale, cid maanta qarnigii 20-aad ku joogi kartaa walloonay u jirin. Taas in qalbiga loo sii daayo oo la ogaado Soomaaliland waxa ay ku dhismaysaa wadajirkeedoo la ilaaliyo, midnimadeedoo la ilaaliyo, shuruucdeedoo la ilaaliyo, nabaddeedoo la ilaaliyo. Dadko xabad lala dhaca ku dhismi mayso, dadko la iska xidhxidha ku dhismi mayso, dadko lala ficiltamo oo la dabaguro kuma dhismayso. Ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta waxaan leenahay taariikh baa isqoreysa waxa aad samaynaysaan, waxa ka dhalan kara u fiirsada. Laakiin wataciyaha udunun waaciya, qofkii caqli leh iyo dhegihii garaad leh ayuunbaa intaasi garanaya. Laakiin kuwa kale marka ay meel laga soo qaban kari waayo joogto, markaas ayay hambabaraan oo ay baraarugaan. Waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo, wadatashigu shaqeeyo, nabadgelyadana la ilaaliyo. Bilaa Axmed Diriye, Televishinka CBA, magaalada Hargeysa.